مجرو غف دونيدان كنول او بانكو غشيغو سيداد اديغو اسوغو شيكتا بانتو او كالي ميقا جار اياد كوتيري نفتا ادا سند كان ويغدو وانان دونا كي هوري ميقا جار اياد لها داي سند كان وا سند كيغا وحان ادي دونا جيمكا وحان عني دونا عنا عافي مادلي حل جيدان سيحان دونا او هالكاسي ايان كو اكين دونا دفر اما ساملل ساد اتقانبا وحان نقن دونا غفونا جي حريركا اللوين سبحانه وتعالى كالرد حيا لابويق اما بالكدي محاسا ميسي مدنا ما آذان سيوة دنهجا جنتيسا صوما اهان خنطا هدان كهدلنو بان ايا دسكوشيكتاي صوما اهان هدان ادن كويرا هدو انتينا بدن وحبا ما سمين دون تان هدايدان قرشيني هورا وحكا بدلين وحالغيا با انا دي قوحان اغدان لكن سيدا ببتا او انا تقوحان اغدان نففيالكينا sababtoo ah laba sano koor adiga yiri waxbaan sameyn doona sanadkii la soo dhaafayna yiri waxbaan sameyn doona sanadka soo socdana sidii oo kale ayay noqon doontaa hadaan qorshe cad sameysan oo aadan sidii hore wax ka bedelin soo horjoogso muraayada oo naftaada runta u sheeg intaad noloshaada fiirisood qiimeyso runta isku sheeg oo isweydii maxaan qabtay sanadkii la soo dhaafay ee dhamaaday maxaa u baahan inaan wax ka bedelo sanadkan maxaan qaban karaa oo cusub sanadkan si dhab ah diyaar ma ugu tahay inaad wax ka bedesho noloshaada mise diyaar uma tihid haddaan kuu sheegayaa wax micno ah ma samaynayaan inta fiidiyo ee aad daawato micno ma samaynayaan inta buug dhiirigelin ah ee aad akhriso waxa macnaha samaynaya waa intaad adigu tallaabo qaado oo aad isbeddel samaysaa ilaahay qoomna ma bedelo ilaa ay iyagu nafahooda wax ka bedelaan haddii boqolaal hadal oo faa'iido leh lagu sheego balse aadan adigu isbedelin bartaadaad joogaysaa weliga waxa micnaha leh ee muhiimka ah waa inaad samaysaa wixii aad tiri waan samayn doonaa waa inaadan u dhaqmin siday u dhaqmayaan dadka caadiga ah oo waagu u baryo kadibna wax cunaan oo cabbaan gabalkuna sidaa ugu dhaco ayagoon wax ahdaaf ah ka lahayn noloshan waa inaad la soo kacdaa markuu waaga kuu baryo ahdaaftaadii oo maalin kasta qayb ka mida aad ka samaysaa markaad maalin kasta u soo kacdo ka dhabaynta hadafyadaada guulahaaguna waxay noqon doonaan kuwo isdaba joog ah oo isdaba yaala ilaa ay marka dambe guushu noqoto qayb adiga ka mid ah ku dheh naftaada erayadan maalin kasta khibrad igu filan haddaan lahayn laakiin waxaan leeyahay rabitaan adag waxaan rabaa inaan guulaysto waxaan rabaa inaan sameeyo wixii aan rabooday weliba sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan rabaa inaan ka rumeeyo riyooyinkaygo dhan sanad walba kan ka dambeeya waxaan rabaa rabitaankayga inuu sii ziyaado wax badan inaan qabsado inaan caafimaadkayga ku dadaalo inaan sidaan hadda ahay ka sii fiicnaado inaan ku qancin xaaladahayga hadda sida ay yihiin hadduu ilaahay yiraahdo sugitaankan fikirkan iyo qorshayntan horay kuuma wadayaan keligood ee waa inaad raacisaa ficil muhiim ma ahan ficilkaasi halka uu la eg yahay balse waxaa qasaba inaad socoto horayna u socoto noqo qofka aad isku sheegto inaad noqon doontid haddaad si dhaba u doonayso inaad guulaysato haddaad rabto inaad bedeshid noloshaada samay hadda waxa aad rabto inaad samayso waxba dib ha u dhigan sanadkan ma ahan kii riyada ee waa kii ficilka iyo ka dhabaynta ma ahan sanadkii aad daawan lahayd dadka kale oo wax qabsanaya ee waa kii aad adigu wax qabsan lahayd laguna sacabatumi lahaa waa sanadkaagii